oo aanu tagnay sida aan arkaysaan aan ka soo baxayo waa dhaamka loogu talagalay in biyaha lagu qabto biyaha Hargeysa si biyaha Hargeysa ay kor ugu soo kacaan oo markaas biyo fiican oo wada gaari kara dadkana loo helo waa anayato gaanayo oo surveygiisi ama assessmentkiisi hore u dhamaaday sida injineerada xagga hore ka arki doontaan ay hadlayaan waxay noo sheegayaan inta la qabanayo waa 1 kilometir iyo 600 mitir waa 1 kilometir iyo 600 mitir waa kilometir iyo 600 mitir inta loogu talagalay in la qabto buurahan isku soo jeeda oo toolkool hadda biyo lagu qabanaya ilaa xagga dambe biyo u faafayaan waxay noqon kartaa sida injineeradu sheegeen biyo dheeraada in ay ku soo kordhaan biyaha Hargeysa dadka deegaankuna oo isla qaateen guddigii hoodaala nala socda oo iyana odayaashii deegaanka ah oo dadka ay soo wada hadleen isla markaa maadaama assessmentkii iyo bilaabitaankii uu haray wuxuu ka mid noqonayaa dhaamka la sameeyey ee iminka wakaaladda biyuhu ay gacanta ku qabanayso kii hore waa ogeyday kalqoray oo kaladda biyuhu samaysay isna aad u ballaadhan oo dhammaad ku dhow iyo kii ka horreeyey ee isna dhinaca geed deeble laga sameeyey abuu noqonayaa nala socda kalqoray laftiisa maanta waanu soo maraynaa isna bar halka uu marayo waxaana warbixino inaga siin doona injineerada iyo odayaasha nala socda inaynu joognaa waa deegaanka annayo ama dooxa annayo kaasoo wakaaladda biyaha Hargeysa u qorshaysay in laga xiro dhaam weyn wakaaladda biyaha Hargeysa iyadoo ka duulaysa isbeddelka cimilada saameynta isbeddelka cimilada ay ku leedahay biyaha dhulka hoostiisa waxay qorshaysay inay daraasado badan samayso oo ay qabato biyihiina dhaafay ee dhulka korkiisa kadib daraasada waxaa ka soo baxday in halkani tahay goobta ku habboon in laga sameeyo dhaam weyn taasoo Hargeysana u jirta wax ka yar 18 kilometer dhaamkan marka la dhiso kor loo dhiso 20 mitir waxa uu qaban doonaa biyo gaaraya 9 milyan oo mitir kubik waxaana laga soo garaaci karaa 25 kun oo mitir kubik maalintii taasoo Hargeysa ka haqabtiri doonta biyihii ay u baahnaayeen inta biyuhu fariisanayaan dhaamku halkii laga qabanayay waa halkan inta biyuhu fariisanayaan xaggaasay naga xigtaa koonfur marka waxay gaarayaan 1.6 kilometer square ama 460 hektar waa tan Khalid aad buu mahadsan injineerku xog buuxda ayuu inaga siiyay baldaamka iyo halka uu ku fadhiisanayo iyo shaqadiisa guddigii hoodaala oo guddi ballaadhan ayaa inala socda waxaan ugu horeysinayaa maxamed abdaahir ee wasiirkii hore beeraha oo iminkana guddiga odayaasheed iyo ugu horeeya bal waxa ay kala kulmeen iyo fariinta ay ummadda u gudbinayaan guddiga hoodaale markii labaad ayaa guddiga ay dib loo abaabulay iyadoo guddiga hoodaale hore u jirtay muddo dheer shaqaynaysay mashaariic badan oo u badnayd dhaamam ka qabatay dalka ama deegaankan biyo dhaamis badan oo waqtiyadii ay jirtay la soo gudboonaadayna dhul badan biyo u dhaamisay oo dad badan badbaadisay meelaha qaarkood raashin u qaybisay in muddo ah waxaa howlihii ay qabanaysay waxaad moodaysay inay ka yara nasatay guddigu is-abaabul dambe ayaa iminka la sameeyey guddigii waxay la noqotay inay ku shaqeeyaan hore umarintii waaga horeba loo doortay ee loo igmaday horumarintaa waxay guddiga heshay warbixin ku saabsan in Hargeysa oo caasimadii dalka ah biyo la'aanay ay soo food saari doonto dhowaan isla markaana dareen badan oo la qaba iyo tabaabulsho badan oo la qaba aanu jirin guddigu waxay la noqotay horumarintii ay qabanayeen ee kolka horeba ay ka shaqaynayeen meelaha ugu culus ee biyo la'aanta ah ee dalka oo dhan ay ka wada saban yihiin laakiin caasimaddu ay ugu sii daran tahay inay bal meelaha wax laga qaban karo inay indha indheeyaan
isla markaa waxay gudigu maqashay in halkan oo kale ay oo Hargeysana ku dhow ama halkii biyaha kalaba looga keenay ku dhow isla markaa meel dhaam fiican noqon karta bal inay maanta soo saxmiyaan oo ay soo eegan haddaynaan ciidda iyo biyaha wax ka qabanna dalka kuma sii noolaan karno biyaha cirkuna waa kuwa ugu sahlan biyihii dhulka hoostiisa hoos bay u dhaceen ama waa inay guraan ama dhanaanba ay noqdaan iyo qadhaadh inay noqdaan marka gudigtiyo arrimaha ka duulaya ayay maanta sahankan ahaayeen in sha allahu waxaan rajaynaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu halkan waxaanu ku joognaa guddigii hoodaale xubno ka mid a ayaanu ku joognaa sidaa uu wasiirkii hore maxamed abdaahir oo guddiga fulinta madaxdeediya uu warbixinta ku bixiyey inaanu indhayndhayno meeshii ugu dhowey Hargeysa maanta looga gurman lahaa ayaanu taaganahay halkaa naga dambaysa waxaa la isla gartay inay tahay meesha ugu habboon ee dhaam laga xidhi karo ee buuruhu isku dhow yihiin dhaamkaas intii warkii uu dee injineerku ina siiyeyna warbixintii hore a u dhegaysateen haddaba anagu haddaanu nahay guddiga hoodaale waxaanu initiativeka amba yacnihii dadaalkaasi wakaaladda biyuhu ay sahankeeda lahayd ee maareeyuhu ku suntan yahay maxamed cali daarood iyo guddoomiyaha degmada iyo dadka degaankan u magacaabani ay howl badan geliyeen oo haddii badankeeda le iyaga oo u shaqaynaya ummadda iyo qarankii ay ka dhasheen u shaqaynaya ay howlgeliyeen inaanu anaguna ididiilada isku garab taagno waxaan raacinayaa haddaynu nahay reer Hargeysa biyaha maanta halkaa laga qabto innaga u baahan magaaladeennu way weynaatay tiradeediina dadkii wuu batay biyo la-aan kuma noolaan karno warbixintii layna siiyeyna wax weynay biyihii yaraadeen ceelasha ka soo baxayay haddaba reer Hargeysa ha u diyaar garoobaan inaynu dhaamkaasi gacan ka bixino oo iskaa wax u qabsa ku dhisanno lacagta la haystaa waxba ma tarto hadday magaaladu afka inagu soo kala qaado oo biyo la cabo la waayo nin waliba uu ka guuri doonaa inta aanaynaan heerkaa gaadhin inaynu ku sii tala gallo inaynu is abaabulo haddaynu nahay reer Hargeysa inaynu dhaamkaasi gacan ka geysano iskaa wax u qabso ku dhisanno kuna maalgashanno si aynu dalkeenna ugu nagaano wixii nool iyo wixii dambaba haddii ilaahay nafta inoo daayo khayrna waan idiin rajaynayaa intiinana dhegaysanaysana daawanaysa anaguna haddaanu reer hoodaala nahay degaankana aanu nahay dadkii ka soo jeeday u guddiga ahaa degaankana waanu ka shaqaynay sidii halkan uu raalli ugu noqon lahaa in dhaamkaa laga dhiso ummadda reer Hargeysa biyaha looga qaban lahaa horta ujeeddada maanta aanu meesha u nimid waa arrin marka si loo eego arrin ballaadhana waana hawl kooban oo ilaahay waxqabadka xasaraadka ugu daree wakaaladda biyaha iyada mas-uuliyiinteedu assessmentkan iyagoo mar horena nala tashaday oo aanu iska aragnay ayaa iyagu ay soo dhameeyeen maanta arrintu waxay ahayd inaanu annaguna la qaadanno haddaanu nahay guddidii beesha galweynta meesha deegaanka iyo dadka inaanu la qaadanno isla markaana bulshadii meesha deganayd iyo dadkii meesha bixiyeyna baarigno oo nidhaahno waa mahadsan tihiin qodobka kale noo raacayaa waxa weeye inaanu dadweynaha reer Hargeysa maanta dhaamkaa halkaa laga qodayo ama laga binaynayaa maanta ma aha mid raas leeyahay ee waa mid biyo yaraanta Hargeysa ku soo foodle la sheegay aanu gurmadkeeda nahay isla markaana aanu doonayno inay dan guud oo dadku wada leeyahay ay noqoto maadaama ay noocaa tahay waxaanu codsanaynaa oo taladayada ku jirta in dhammaan reer Hargeysa u diyaar garoobaan inay halkaa gacanta wada saaraanoo wixii hayda inaga caawinayaan iyo wixii inagu aynu ku darsanaynaba aynu u diyaar garowno sidii aynaan biyo la-aani sida la sheegay aanay inoogu dhicin oo aynu biyaheenna roobka u qabsanno dabeedna muddo badan kaga kaaftoonno arrinkaanu u soconaa waa kaa waxaanu dadweynaha iyaga iyo reer Somaliland oo dhan ama Hargeysaba reer Hargeysaadba ka codsanayna arrinkaana inay sidaa noola gartaan dhaamkan ayaa sidaa ay inoo sheegeen injineerada iyo
قدي جباق طيبة وحقو فائدة ويهي هرجيسة إيه بيهدا قط بدل لقى فائدة يايا وحكم ده إسقاط مسافر ده وشرا مجال ده هرجيسة إسقاط بقول كي بكونتون دبولي كرا بيها لوجا بهي هي مجال ده هرجيسة إسقاط أو رومها صوتها جه هرجيسة كي ما تجيه دبلي أي أجمران دام كاسي هلك لقى قطيو أما بيها سلقة حريو يقطب كأفراد أو أه إن توك جيه دبلو أو توجنينا أو كتر سمم بيها نهلك سلقة حريا أي كرسو قاضيان بيها مرا توقاسي جيد ديبلي عيالشونا اي كو اجي يالان اسلا مركانا بيها عيالشاسو لغا بقيني هوسو دعان اي كورو سوكعان